waa ololihii silqaan oo mar kale ka soconaya magaalada Muqdisho. Halkani waa maktabadda qaranka oo maamulka gobolka Banaadir ay ka sameynayaan nadaafad ballaaran oo qayb ka ah barnaamijka isxilqaan ee dowladda Soomaaliya ay doonayso in wax looga qabto qaar ka mid ah dhismooyinka danta guud ee dalka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Camar Jakeeti, ayaana ka warbixinaysa dadaalka maalinta isxilqaan ee maktabadda qaranka. Sidaad arkaysaan, waxaan joognaa maktabadda qaranka wejigii afaraad waayo oo ka bilaabanaya isxilqaan xarumaha dowladda, haddii noqon lahayd tiyaatarka qaranka, haddii noqon lahayd madxafka qaranka, haddii noqon lahayd isbartiibada stadio Muqdisho. Sidaad madaxweynaha ugu dhawaaqay ayay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ugu wada istaagtay in dalka lagu dhiso si isxilqaan ah. Waad u jeedaan ummadda Soomaaliyeed way isku tashatay, waxay taagan tahay maanta inay dalkeeda gacmaheeda ay ku dhisato. Aad ayaan u soo dhaweynaynaa baaqii madaxweynaha oo ahaa kalsooni badan ee gelisay ummadda Soomaaliyeed ee ahayd in loo sheego inay isxilqaan waddankooda ku dhistaan, ayagoo diyaar u ah Soomaaliya wax walbana ay u taagan tahay inay iyada ay isku tashato. Marka waxaan leeyahay maktabadda qaranka jadwal ayaa loo sameeyey oo ah jadwalka sida loo soo geli lahaa shaqada. Guddigii waxaan u mahadcelinaa sameeyey jadwalkaaseeti oo ah inay ka shaqeeyaan gobolka Banaadir oo dhan, oo ah 17 degmo iyo gobolka Banaadir oo iskaashanaya oo maalinba maalin soo gelaysa degmo. Haweenku mar kasta waxay lafdhabar u yihiin ka qayb qaadashada olole kasta oo dalkan ka dhacaya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, ayaa ka warbixinaysa doorka ay ku lahaayeen haweenku nadaafadda iyo weliba barnaamijkan isxilqaan ee maanta qayb ka mid ah laga sameeyey maktabadda qaranka. Waxaa meesha taagan waad arkaysaan waxa ugu badan waa haween, waaxdii gaadiidka gobolka Banaadir iyadana taagan. Annaga ka hooy ahaan waa maxay dareenka inoo leedahay, ahmiyadda maanta ay u leedahay in la furo ololihii madaxweynaha uu ku dhawaaqay isxilqaan. Annagu gobolka Banaadir hadaana ilaa maalinta madaxweynuhu ku dhawaaqay iyo maanta waxaana kuwa shaqaynaya. Hadda masxafka way ku jiraan, maktabadday ku jiraan, tiyaatarkay ku jiraan. Miniskeeda ma aha in waaxda nadaafadda keliya ay maktabadda ka shaqaynayso, guud ahaan gudoomiye way shaqaynayaan. Haweenkan iyo agaasimaha iyo ku-xigeenadiisa waxaa ku jira oday waayeela oo naafo ah, ma seexdo habeen iyo maalin sida dadku shaqaynaya u shaqeeya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay barnaamijka isxilqaan, waxauna sida darle uga soconayaa gobolka Banaadir. Cabdicaasiri Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.